gudiga difaaca baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay su'aalo weydiiyeen wasiirka gaashaandhigga iyo sida oo kale taliyaasha ciidamada sida warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho ay nooga soo diray wariyahayaga Cabdi Casiis Cabdullaahi Riyali. Gudiga difaaca baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta su'aalo weydiiyay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe kadib markii baarlamaanka federaalka Soomaaliya dood amniga oo ka dhalatay loogu baaqay labada guddi amniga iyo difaaca in guddiyadooda ay su'aalo weydiiyaan. Qaar ka mid ah xildhibaanadii guddiga ku jiray ayaana su'aalo kala duwan weydiiyay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, kuwaasi oo intooda badan ku saabsanaa arrimaha ciidanka. Qaybta labaad ee su'aalaha waxaa marka hore qaybta labaad waxaa fadlan la wadaagtiin talaye iyo wasiir qorshihii dib u qaabeynta amniga qaranka halka uu ku dambeeyey iyo waxa aad kala socotaa qaraarkii golaha shacabka ee bishii Abriil 2017. Haddaad xusuustiin, qaraarkii ugu horreeyey ee golaha shacabka jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ahaa qoraashkii National Security Architecture-kii dib u habeyn ku sameynay. Fadlan halkee ayuu ku dambeeyey qorshahaas? Su'aasha labaad, qorshahaas waxaa ka mid ahaa dhismaha ciidanka lugta ee tiradiisu tahay 18,000 oo loo qeybinayo maamulada iyo 4,000 oo ciidamada sida gaarka u tababaran ee danab ah. Marka su'aasha koowaad iyo su'aasha labaad isleeyihiin, waxay qorshahaas oo National Security Architecture-ka halkee ayuu ku dambeeyey? Mid saddexaad waxay tahay shaqada ka socota qeybaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qaabka ay u wada shaqeeyaan iyaga iyo taliskooda dhexe, taliska dhexe ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo talisyada qeybaha sidee ay u wada shaqeeyaan? Midda afraad, mashruucii isku dhafka ciidamada halkee ayuu halku marayaa? Halkan maanta waxaa ku shiray gudiga difaaca, golaha shacabka iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo taliya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sida ogtihiinba annagu waajibaad dastuuri ayaan ku leenahay inaan wareysanno se maadaama korjeegtan ku leenahay iyo la xisaabtan. Talabaad waxay ahayd waajibaadka ay noo direen golaha shacabka iyo arrimaha amniga laga hadlay maalmahan oo dhan ahayd inaan wareysanno hay-adaha ku shaqada leh amniga siiba noo socota. Maanta si fiican baan isu wareysanay, waxaana lagu ballamay in sabtida la isku soo noqdo maadaama uu programka aad u dheer yahay. Marka insha allah sabtida. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa ka warbixiyay su'aalihii la weydiiyey iyo kulanka muhiimaddiisa, inkastoo inta badan su'aaluhu dhanka difaaca ay ku aadanayeen. Kulankeenu wuxuu ahaa kulanka wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo guddiga difaaca baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo ahaa ku wajahnaa maalmihii arrimihii ay soo jeediyeen golaha shacabka ku aadaneed amniga iyo difaaca dalka. Waxaana ka wada hadalnay sidii aan u dardargelin lahayn wada shaqeynta guddiga difaaca iyo wasaaradda iyo howlaha noo yaalla inaan qabanno iyo sidii aan ku horumarin lahayn difaaca dalka ayaan ka wada hadlaynay. Maanta wuxuu ahaa wejigiisa koowaad, waxaanu ku ballansannahay wejigiisa labaad maalinta sabtada. Cabdi Casiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.